annaga waxaan dareensannahay wax ku talagal ah oo la diiday in nagala talageliyo oo la diiday in laga hadlo oo loogu talagalay naloogu talagalay annaga oo dee markaan hadalnana naloo sheegayo waxyaalaha nagala rabo oo shuruudo iyo conditions leh oo ka mid ay tahay hebel xildhibaan ma ka dhigaysaan waa kuu daynaynaa kuwa kale waxaas ma bixinaysaa kuwa kale waa kuu diidaynaa annagaa inta kuu taagan ma yeelayna la leeyahay waaye waxyaalaha aan diidanahay marka maanta oo 2020kii la joogo 2022dii la joogo Soomaaliyana ay marxaladan marayso ma aqbalayno in isbaare iyo baad siyaasadeed nagula sameeyo wax la yeeli karana ma aha waxaa tihiin xildhibaanadii koonfur galbeed oo la soo doortay oo sharciga ahaa maanta waxa la dulmiyey oo jidka loo taagan yahay oo sida sharci darrada lagu haysto oo baadda loo haysto oo isbaarada loo dhigtay oo ra'iisul wasaaraha especially uu dhigtay oo uu shuruudihiisa ay yihiin hebel oo aniga gurigeyga ka shaqeeya xildhibaan iiga dhig haddii kaloon ahayn arrintaas ii sameey bas ay tahay shuruudda annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhignee nin koonfur galbeed u shaqeynayaan rabnaa inuu xildhibaan noqdo haddii taas ay shaqeynayso kuwii kaloo guryahaada ka shaqeynayo oo boosaaso lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd kuwii guryahaada ka shaqeynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo gaalkacyo looga soo diiday baad yaad u rakaatayn lahayd ood u celin lahayd gaalkacyo iyo dhuusamareeb oo adiga deegaankaadi ah kuwii adiga aad rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd ood ku qasbi lahayd annaga marka mana qasbi kartid mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro aniga shakhsiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadad isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii koonfur galbeed oo 2022 la marayo wallahi baan aqbalay nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasan ka taaganahay qof kasta oo adinka in ka mid ah qof ii gooni ama yaan ka taaganahay waxaan rabnaa dawladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay waxaan rabnaa wadankan waa booga badan yahay waa la soo aruuriyay waa la isu keenay waa la isu dulqaatay waa la ilaalinayaa wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqeynayso dib u dhac dalka oo habeen iyo maalin ka shaqeynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso inay joojiyaan dib u dhacana ay ka daayaan wax allaale wixii mas'uuliyad ka timaadana ayaga qaadaya mas'uuliyadooda annagana ilaahay baa marqaati ka ah waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dawladnimada Soomaaliya haddana mowqifkiiyaan ka taaganahay ma rabno in hal maalin dib u dhac uu dhaco ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo ma rabno in dawladnimada Soomaaliya ayna eersato ma rabno in maxay ahayday aan Soomaaliya caqabad ku noqono weliga annagana kumaana noqon haddana ku noqon mayno Soomaalina waa ogtahay ilaa iyo 60kii xornimada la soo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnay dawladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wada jirkeeda iyo midnimadeeda haddana sidii aan ugu taagana laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaar noo ah waxay garan waayeen si ay dhiigga annaga ku banaystaan inay hataa 2 qof nagu soo daraan hadday rabaan inayna dilaan aqligii baa ka dhumay si ay dhiigga annaga u banaystaan waxay inay 2 nagu soo daraan oo midna ay ka soo qabtaan gaalkacyo midna ay boosaaso ka soo qabtaan waxaan ka wadaa inay 2 mid hawiye ah iyo mid daarooda nagu soo daraan yey ahayd si ay dhiigga annaga u banaystaan laakiin adinka kaligiina idin isbaaro idin dhiganayna waa wax dee aqli qof bini aadan uusan ku fikirin waaye waxa yaalana waa intaas waxaan isku hayno adinka xildhibaanadii ah la soo doortay ah aniga shakhsiyan go'aankayga kana idin sheegay waaye waxaan rabnaa inaan horay u soconno waxaan rabnaa laakiin inaan dulmiga diidno